ee buuga dhaqan iyo dhaxal eray aad ka dheehan karto waxa ka mid ahaa ama waxa ka mid ah si qiimo badan ayuu inoogu sharaxayaa khayraadkii dhulkeenna yaalay. Tusaale ahaan, haddii uu qof inaga xanuunsado dadkeennii hore, waxyaabaha buuggu ka sheekeynayay ka mid tahay meel fog lagama dooni jirin ee dawada qofkaasi ama bugtadooda ay dadkaa hore ku dabiibi jireen wuxuu ahaa qaar ka hela agagaarkooda ama nawaaxigooda. Qaninimada dhulkeenna ayaa ka mid a waxyaabaha kale ee buuggani uu inoo iftiiminayo, oo waxa ka mid a wuxuu kuu sharaxayaa buuggani ninkii Soomaaliyeed in aanu marku nolosha uu doonayaa inuu safro ama inuu baxo inaanu meel kale tegi jirin ama aanu sahay sii qaadan jirin, ee uu ogaa inuu dhulkiisa ka helayo waxyaabaha ay ka mid yihiin geed qadhaabeedyada sida xangeyda, xamakowga, tumayluqda, waarigta, doonbirta, cilalka, tindharka iyo midhihii gumbashaaga iyo tusaale ahaan dhanfaruurta oo kale. Waxaasoo dhan waxay ka mid ahaayeen waxyaabaha uu buuggani xambaarsan yahay ee uu ina xanxantaynayo inaynu ilownay iyo in kale. Buuggan ayay ku qoran yihiin qofkii Soomaaliyeed iyo sidii ay ugu xeernayd wixii lagu noolaan jiray. Muuqaalada xiisaha badan ee doonaya inaan caawa halkan idinka xusuusiyo ee buugga ku qoran waxaa ka mid a Maahir waa ninka ay sheekadu ku socoto. Maahir, waxyaabaha aan doonayo inaan ku dulhakado ayay ka mid tahay waxa weeyaan, Maahir markii uu geelu soo hoyday wuxuu ogaaday inuu goosan maqan yahay. Goosan dhan oo geelii inuu maqan yahay ayuu ogaaday Maahir. Wuu dhaqaaqay juubihii qaboobaa. Hadda Maahir wuxuu xidhan yahay baa ka mid a sheekooyinka buugga ku qoran. Maahir wuxuu xidhan yahay go'ii iyo macawistii yarayd ee gaabnayd iyo sandalkii labada liid lahaa ee dushana ka bannaanaa. Buugga sheekada markaad raacdo waxyaabuhu uu kugu dalbarayo ayay ka mid tahay Maahir iyo baadidoonkiisaasi oo aan jeclaystay bal inaan waxoogaa ka sameeyo. Habeenkaa gudcurka magangooyaad uu dhaqaaqay Maahir wuxuu jabaaxayaa hiirta, jafka, xididada, dhuuljiifka, miiciga xididka, xananka, ilka yarta, hirigta, maraboobta, waxaasoo dhammi waxay ahayd nolol jirtay haddana lala noolaa oo aan agab ninka miyigii agabka maanta inagu xeeran ee dhammaanteen aynu isku difaacno aanu haysan haddana uu la noolaa ee uu ninka Soomaaliyeed uu ka soo bixi jiray ka soo doogi jiray bay ka mid ahay. Waxyaabahan doonayo inaan dii sheego waxaa ka mid a intaa aan sheegay oo keliya maaha, waxa kale oo huq ku haysay ama intaa uu qofku baadidoonka iyo aandi ka xusuusin doonaa waxaa jirtay naxdinta xidinxiidka, boodada habasta, waxyaabaha kale ee ka mid ahaa waxaa ka mid a dacawga waraabaha wada oo marmarka qaarkood ciddii la garanaysaa caawa la garanaysee marmarka qaarkood uu markaad ku soo dhowaato ama uu kuu soo dhowaado timuhu qodax ku noqonaya naxdinta. Waxyaabaha kale ee aan doonayo inaan buuggan aan ku arkay een idin saaro ama aan idinku xusuusiyo waxaa ka mid a buuggan waxaad ka dheehan kartaa dalaqoonnimada qoraaga uu inagu taxaashinayo meelaha buugga ku jira, bannaanada, dooxooyinka, gubanka, gaaroodiga, idhanka iyo dhoodida kuraha, meelahaasoo dhammi markuu aboonku kaaga sheekaynaya sheekada aad dhex marayso waxa weeyaan dhammaantood waxay leeyihiin magacyo uu abwaanka u bixiyey oo hibada abwaanka ka mid a oo dhammaantood ah magacyo uu halkaa ka bixiyey sida bannaankii Hebelaawe, bankii sidaas, maxaygii sidaa, waxyaabahaasoo dhammi waxay ka mid tahay waxyaabaha abwaanka cabqarinimadiisa buugga qoray ayay ku tusaysaa. Buuggan waxaan ka maqnayn habkii martisoorka Soomaalida oo tusaale ahaan sheekada markaad raacdo waxaa ku jirta sidii marti Soomaalidu ay isku martisoori jirtay, oo tusaale ahaan markuu qofku ama martidu markay gab martidu markay soo jiraa goor la wada seexday ayaa ka mid a sidii uu Cali Jaamac Aabin yidhi sidii uu qofku magaraansa loo soori jiray. Waxaan ka maqnayn haasaawaheennii hufnaa ee quruxda badnaa xilliyada barwaaqada marka ay ama geelu dhalo ama caanaha la daadiyo haasaawihii sida quruxda badnaa uu ahaan jiray ayaan buuggan isaguna waxyaabuhu xambaarsan yahay aan ka maqnayn.
waxaan ka maqnayn in buug oo kale marka la isqabto ama dadka wada degan meel marka isqabtaan sidii garta loo niqi jiray ee ummadaasi loo kala saari jiray ayaa ka mid ahaa qoraaga buugga maxamed xasan cige buuggani maxamed xasan cige haddaan idiin tilmaamo waa nin sheeka xariir ah oo dadka iyo deegaankaba aad u kala yaqaana waxaana lagu xusuustaa barnaamijyadii caanbaxay ee aad looga daba dhacay ee buuq siraatee kamaradda qarsoon waddan iyo waddani oo ahayd meelihii annagu inaannu saaxiibno ka mid ahayd bilowgii telefishinka qaranka dadkii ka duubi jiray baan ahaa waxyaabahaasi oo anigana hiwaayaddayda aan isleeyahay malaa way tahay waxyaabaha dhaqankaaba isku soo kaaya dhoweeyey waa meelihii aannu iska barannay hadalka dad badan baan uga baxayaa haddaan caawo dhan wado buuggu meelaha macaan ee aan jeclaystay aad bay u badan yihiin waxaa keliyoon idin xusuusinayaa buuggu mar aan akhriyayay waxyaabihii habeenadan ku soo jeeday waxaa ka mid ah ragaad maahir markuu baadi doonka ahaa wuxuu arkayaa qaalintii ina heblaaya oo maxamed magac ula baxay ina kaatun in ahayd baan u malaynayaaye oo markuu baadi doonka maahir ku soo baxo markuu sidaa indhaha uga qaaday wuxuu arkay ragaad ku jabsan wuxuu yidhi markiiba tooridiisii buu la soo booday ragaadka ku jabsan inaa kaatun wuxuu haabuu yidhi faliid dhanfaruura faliid dhanfaruurana yuusuf iyo inaanu isla garanno axmed awgeediya baan u malaynayaa meelaha raggiisulayso